بسم الله الرحمن الرحيم أرضي واحد نص عدي عشان هذا نتحرقها كبر حسابت أونلاين جور كست يجوب كست تشوكتو and واحد نقول ده شيء statistics كن نقول ده شيء وين بمشي لسه سنة ثلاثة نسيك ده تود يدو جروب اللي بيدو شيء حسيتو حسيتي كور ريسي واحد نقاعد عليه تيبل كير بسنا تيبل كير ولا وين نوديسين لا صلاة حسيتي كل شيء تاني واحد نقصوص على مين كو وين كير كلت كرينا مين كي ولا كيسان مين كم حين لايسنا and فروة دي جاي سمين ك هذا وحي صدم واحد لين ويدي سيدا استميتت عند هذا يقرأ كي هذا ذاك تان استميتت ميريان بري نويدي بعد تدي وجرول واحد اللي قدون يا ميريان ك سبين ميريان ك أصول صارنا بعدين هذا بس سويدين لما هذا حسيتنا حسيتكته إن شاء الله and داتي دي وادي هيسانو waxa weyn waa daatada inagu aan sameynaystay daatan ka arday ay nuu maxan dhahay in daatada table-ka ay gelinay hay naga gas ka sameynay gas terfiga naga soo saarnay frequency-ga naga hay maxan dhahay sameynay and mid mark-ka naga sameynay total-ka naga sameynay waalkan total-ka bay noo imanaya maxan dhahay and total-ka baa kan noo imanaya inuu hadan cream waxa soo diirana sidee daatada loo heliyo medium-ka horo waxaan soo dhiganay Million can you estimate the on true million? I have a house, even estimated million. And million can have mentioned it. What has mentioned the end? What have mentioned that? That we never have in over the sort of my fellow head and say it the order. And had the low by position to move on. Position can million cut that to the market group at the high. That to the group remaker, what is estimated to Hans Osar? madam waxaan soo saarnay estimated yahay waxa baa imbalance oran mayno end farbay tun bay oranana inteen waxa hayd 18 ardayno ahay 18 arday laba u qaybi waa maxay 14 ardayga 14 naad halka hore macnaheedu fahmo waxaan qoraalkan fahmay 14 ha oranina ardayga 14 naad buu million ku dhacay million ku markuu qiimeeyno ardayga 14 naad buu ku dhacay waxa isweydiin hadaba ardayga 14 naad halkee ku jira saas isweydiin insha Allah ميرين كاتب سانو سو سارنو قاعدة بين ميرين كوسو سارنا مرك ميرين قاعدة بين كوسو سار وحين نوراني L بلاس N divided by 4 minus summation of F divided by N and divided by F times H M C بس بقى C بين نوراني هذا بحي وحنا هاي حرفان بحي هاي بين مش هتعب حرفان إن شاء الله وحنا سمينا يا مد مد بارين تصيّا مركو وران دول مرنو L و محي جروب كوميوليان كو كتشيرو لور كيسا أيا لينا أنتون وارد أثر ذا نمبر كيغا summation of F و adding frequency بير يور تو دي محانا دا غراس ميليان و frequency غا غراس ميليان كسر راي ماشا وميوليان كو كتشيرو frequency كسر راي ولو اسكو جاي ويان F waa maxay galaaska uu miliyoonku ku jiro frequency-giisa weyn C-na waa galaas wulsi galaas interface weyn oo qoysan insha Allah mid mid bal interface hadaba waxaan u neeyay ardayna maxaan dhahay miliyoonka boosinkiisa muxuu ku dhacay ardayga 14 naad horta ardayga 14 naad kee ku jiraa bal isweydiin een ila socda frequency-ga bay noo haysana halka laba arday bay noogu jira halkana toban bay noogu jira laba iyo toban bihiisa noo soo baxaysa laba iyo toban ee barugay waa laba iyo toban inagu maxaan doonaynaa afar iyo toban marka soo ma marka laba iyo toban joogna laba iyo toban sideed u geeyay marka waa laba toban halka maxay noogu jira marka ardayga saddex iyo tobnaad kii afar iyo tobnaad kii shan iyo tobnaad kii lix iyo tobnaad kii toddoba iyo tobnaad kii siddeed iyo tobnaad kii sagaal iyo tobnaad iyo kii labaatanaad ba gruubkaasi ku jira laakiin inagu maxaan u baahnay ka afar iyo toban baan u baahnay ka afar iyo tobnaadna gruubkaasi noogu jira wali gruubkaasi waa very funny gruubkaasi group ka waxa la yiraahdaa glass medium baa la yiraahdaa waa glass medium waa group ka ku jira medium ku ayaa la yiraahdaa waa glass medium hadaba l maxay noqonaysaa marka l waxay noqonaysaa group ka third waa lower key l waa taas marka third waa maxay waa lower key weeyaan gara group ka ku jira medium ku lower keys ayaa l oranaya l marka waa taas medium ka maxay loo leeyahay habeen noo medium ku xidhan leeyahay L waa maxay group ka oo medium ku jiro lower case lower ku waa third upper ku waa 34 marka lower case waa third marka third bin qaadanayna sometimes waqti qaar 29 point
ان قادنايو ولا كدونتان 0.5 كان جري لكن افريج ما دام و خي با ان استيميتد يعني تيرس قادنا بلاص انت وام هاي ستيرا تنار ديبين هيسن ستيرا تكن ار دي و فركو سيغول سوغيت بنتي موت فركو سيغول سوغي ام تي ما كان رنيا 82 او لو قيبيي احي افر ان فور ما هي ميه ما صارنا عفوا و تو القاس عفوا raas waa 2 afwan garaale hada marka quarter 1 la soo quarter kooda ka soo saaray ka for la qaataa wi quarter ka minan gaarin minus summation of frequency waa maxay waa inta weyn group community ku jira waa ka frequency ka sareeya ayaa la isu geynaya frequency ka sareeya ayaa la isu soo geynaya frequency ka sareeya ayaa la isu soo geynaya waa maxay summation of f is equal to wa 2 + 2 = 2 + 10 = 0 group comedian ku jiro frequency ka sareeya ayaa la yiraahdaa summation of f divided by f waxay group comedian ku jiro frequencies f no waa marka group comedian ku jiro frequencies f sidii weyn noqoto halka hadaba marka la marayo ardayow gaas wariska wandu istaagay insha Allah en gaas wariska arday wandu istaagay halka aad la ifahmo baatada markaynu group u sameeyno laba qodob baan eegna waxaan la dhaatadeen in inclusive classes ba soo yeeg exclusive class imka dhaatadan wadana waa inclusive class way inclusive classes halka ay qor igu calaamadeeyo raad waa inclusive way ku eeg exclusive na wadan tusay insha Allah ta'ala maxay inclusive fataba ku tahay la isweydiiyo shan iyo toban waa lowerkii 19 shan iyo toban ilaa 19 labadanba groupkii kamid yihiin 24 iyo 24 groupkii kamid yihiin shan iyo toban ilaa 19 groupkii kamid yihiin hadda waxa iman doonta in san loo qoro oo la yiraahdo laga bilaabo 15 marks markiska laga bilaabo shan iyo toban ilaa wixii ka yar 19 x 19 kuma jirin hadii 19 kaas aanu ku jirin amma wasan loo qoro leedahay 15 wixii ka sareeya ilaa 19 hadii san loo qoro oo 15 kuma jiray imika markana 19 kan ku jiray hadii labada mid code meesha ka maqan yahay waa exclusive baa leedahay hadii laakiin labadiba ay ku jiraan waa inclusive oo labada markii ku jiraan san loo qoriyaa markaa waa inclusive markaa in kuma sahana waa exclusive markaa imika inclusive ku jirna halka markaa waxa ay geeyay in waxa ay geeyay in soo saarno gas whisk hadaba marka gas wariska soo saareyno arday laba option baan haysanaa en group ka in ku jiro salaahan baka soo qaad ama kan baka soo qaad marday dhaafti isku wada mid tahay kan bay no soo qaad group ka lowerkiis waxa tiid upperkiis waxa tiid faraq marka la doonay gas wariska in la soo saaro ka wax la soo saaraya upperkiis 0.5 baa loo keenay 34.5 kan waxa laga jarayaa maxay 0.5 waa 29.5 labada la soo kala jareeyay marka waa 0 halkana waa 4.4 sayrugo waa 5 kan mid ba ka waan 0 gaas interval kuma keen laa table ka sameeyay imhay nooha waa kan kan noqon doon ee goorada determine gaas interval waa kan noqon somaritan shan shan tii waa tan soo baxday wari em maxaa sameyn kasta marka kan ka soo saari karta 19 waxa uu geysaa 0.5 waa 19.5 15.5 ka go waa 14.5 19.5 14.5 kal go washan labadan saaso kala sameeyo labadan saaso kala sameeyo labadan saaso kala sameeyo labadan saaso kala sameeyo mid ka wanaagsan ma leenahay hadda baatadeena waa maxay waa inclusive simple waxa la sameeyaa abarka murugay waa 9 saarta murugay waa 20 ka gooshanayto washan hay afraata murugay waa 20 labatan ka go washan 9 murugay waa 30 sodon ma shan la tiriko washan afre sodon muruge washan ay sodon abar kuma mid loo geeyay loor kuma laga jareeyay abarka muruge loor ka jar abarka muruge loor ka jar abarka muruge loor ka jar gaas wariska ugu yar hawl badan oo gaas wariskan saas la soo saaray laba qodob baad eegsan table kuma inclusive ama exclusive haddii inclusive yahay sanad lagu shaqeynayo haddii exclusive yahay salaad aad la soo saaray insha Allah marka waxa weey class aan ugu hadal batay halka maxan qora marka arday shan somo qoro darta fayfon qorana inta calculation baa laga doonayaa maxaa la hadlo marka median ku muhiim doon leeg yahay median ku leeg yahay
waa 30 plus labada hal isku qaybiyo waa 14 minus 30 divided by labada maxaan leedahay adigu 8 times 5 30 ga loo geeyay meelaan inta soo kala baxo marka inta isku soo dhufto isku soo qaybiyo la soo kaagaajiyo inba 30 ga loo geeyay halka hal ay la socdo 30 plus war labada kala gooyay ma la labit ma ahayn laba ahayn labada shan ku dhufto waa 5 divided by 8 laakiin waxa waxa inuu yaala halkan ay halka waxa inuu yaala shan bay noo taale halkan waxa inuu yaala halka waxa inuu 14 ka gooyay 12 de waa laba labada shan ta ku dhufto halka waa 10 afar hal ay halka tahay waayna muxuu hadal medium ka inuu leeyahay medium ka waxa inuu leeyahay kan yar yareeya waa 30 plus xaggan laba qaybiya waa shan de xaggan laba qaybiya waa afar taynu shan afar u qaybina ka warran waxay noo soo baxaya 5 divided by 4 hal baynu u siin afar 0 laba toban anshe sideed me laba 1.25 marka waxay noo soo baxay 30 plus 1.25 31.25 our estimated median is 30.25 waxaan ka hadlayaa maxaa marks bin ka hadlayaa talaca ka hadlayno lacag baydeena soo baxsa den kilogram ka hadlayno kilogram ina soo baxsa marka ardaydi markay cilcelinay in maxaan markaynu eegnay maxaan nahay qiimaha bartanka ku dhacaya markaska bartanka ku dhacaya 23 iyo bar marka baydeen ku ilaayay qiimay maxaa ku dhici kara marka ardayga 23 iyo ardayga 33 dhici karta meelaha ugu dhow meelo sano noqonay ardayga 33 amaarday kubistoonada ardayga 23 meelaha suuq dhacay average kan meelaha suuq qiyaastii ku dhacay ma true ma aha waxaan soo saarayna en marka waxa weeye qaacidada xusan tin sida dheer maan qorin L waad aragteen groupka oo medium ku jira marka hore la soo saaray maxaa la oranayaa boosiga medium ku waxa end far by 2 still at laba qaybi 41 ardayga 41 ku dhacay ardayga 41 kee u jooga marka ardayga 41 waxaan sameeynaa waxaan soo geysanay halkan waa 12 12 ee baro geeyay waa 12 12 sideed u geeyay waa 20 ardayga 41 bartaas inuu jiro dan maxay noqday marka groupkan oo medium ku jiro lower kiisa maxaa la oranayaa L waa 3 divided by 2 qasna iftiin u baahan baan maalay en enter wad garanaysaano n divided by 2 summation of frequency waa frequency medium kan ka sareysa bal soo geeyay gaas fuliska ayay ugu haray gaas fuliska marka daatada eegtaan inclusive tahay ama exclusive tahay ma soo saarsan insha Allah f through group ku jiro inta calculation ka gointas inta inta xisabdan xisbtiigta ku kulmi doona insha Allah taala en waxaan idin kaga tagaya assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh